شركه ده كابسن اي مانته كميده هيد ورشدها كسو قيب غلي عروده ورشدها اي سومالي لان كل عدي مقالده هرجيس اي سومالي لان عاصمه دوا عبد الوهاب حاجه علي قدوميه كخيغان كشركه ده كابسن اي هلكاسي كادلي وحانا وشرحي وحيابها اي شركه دود قبطو هلكن وحا كموقدا كابسن جروب كابسن جروب وحا او كلا بخدا صدح شي او اه برودكشن اي ريال استيت اي كونستراكشن هدي اينو كو هورينو كابسن إن برودكشن كذا وشركة كلية أودن ككشرتا أساس أرتا أديكا كونكريت ديارسن أول واوجي دنا كونكريت كا لباتوين فربدن بعدت ككهيستي وحلا دا كونكريت كنا وحوي أودن كهالبولة ما دام وكا قيب كلية اسمها أما وياهي شيء قد اسمها وهم مهمسن سدا لا شركة لباتا دا وقت جو هردت ككهيستي وحكم إذا هيد كو may haysan shaybaad hadda waxaanu sameeynay shaybaad casri ah oo uu ka soo baxo concrete ku marka la diyaariyo la mariyo oo lagu eego tayadiisa taas oo la hubinayo concrete ka ama shubkani ma yahay mid qaadi kara culayska uu guriga u baahan yahay ta hadda waa ku guuleysanay oo lab buu soo mara casri ah labka marka lagu tijaabiyo ayaa qofka macmiilka loo gudbiya dhibaatooyinka labaad ee dadka ka haysta waxay ahayd waxa adkayd in meelaha ciriiriga la dhiso ee suuqyada dhexdiisa waayo concrete ku wuxuu ka kooban yahay shub amud chay iyo waxyaabo kale sida la jirgeed meelaha suuqa ma isurta galin in la dhiso maadaama dariiqu ciriiri yahay waxa dhacaysay in dariiqu xidmo marka halkan chay la dhigo amud la dhigo niis la dhigo taana waqtigan haadirka weynu ka gudubnay alxamdulillaah waxa loo keenay shubkii oo diyaarsan oo loo geeyay qofkii macmiilka aha isaga oo raali ku ah tasaddaxad ee aynu ka gudubnay waxa weeyaan way adkayd in guriyo dhaadheer la dhiso waay markii hore concrete ka baaldiya lagu qaaday waanad garan kartaan qof binaadmi inta uu gudbin karo hadda waxaanu dhisan karaa guriyo dhaadheer kontana 700 iyo wixii lamida waay waxaanu hayna wiishash diyaarsan oo geynaya dabaqa halkii loogu talagalay alxamdulillaah wa shirkadda kaliya ee wadanka ku jirta ee shaqada qabata runtii intii aanu shaqada ku jiray waxaanu dareenay in ay tayadii guriyuhuna ay noo fiicnaatay waqtigiina uu degdegay oo awal waqtigii guriga dhismihiisu uu qaadanayay maanta ka aanu shaqaynayna way ka fududaata arinta labaad ee aanu qabano waxa kamida sida tusaale ahaan oo kale in constructionku wuxuu wadanka u yahay halbowle dhismayaashuna waa waxa ugu qaalisan ee ay bani'aadamka haystaan maalinba maanta ka dambaysana baahidoodu way soo kordhaysaa haddii aan la helin dhisma tayo leh ama guri lagu kalsoonaan karo waxa halis ku jirta nafteena waqtiyadan dambe environment-ka iyo deegaanadu way isbedeleen waxaad arkaysaan hareeraheena had iyo jeer waxyaabaha ka dhacay dabaylaha iyo duufaanada kuwaas oo waqtiyadii dambana soo durkay oo aad moodaysay xeebaheena inay ka dhacayeen maadaama cimiladu ay isbedelaysaa adduunyadu waxa aynu u baahanahay inaynu ku talagalo guriyo tayo leh oo aynu ku kalsoonaan karo taasina alxamdulillaah maanta way noo hirgashay oo waxaanu isleenay waxba ka qabateen arinta saddexaad ee aanu qabanay waxa weeye guriyeynta waxa ka jirta baahi weyn waayo mid kasto inaga mid wuxuu u baahan yahay guri saala ajirgeed waqtiyadan xaadirka magaalooyinka baa lagu soo badanaya dadkeenii miyiguna magaalooyinka ay soo galeen qof kasto oo magaalada ka soo kordha ama dhasha waxa uu u baahan yahay hoy saala ajirgeed hadda waxaanu bilownay wax la yiraahdo real estate kaas waxaanu ka bilownay xaafada magaalada oo xiran in aanu sameyno oo aanu dadka ka yibino iyadoo oo loo fududeynayo qofku inuu muddo dheer oo longa iskaga bixin kara sidii hagbado kale tusaale ahaan 5 sano iyo wax lamida inaanu qofka guri ku siino hadda iyadana waxa noo qorsheysan ee aanu bilaabayna guriye budgeting house oo inanka ardayga markuu jaamacadda dhameeyo oo shaqo galo waxa laga yaabaa inuu salary yar ku shaqo galo waxaanu doonaynaa salary yar ee uu ku shaqo galo inuu guri ka helo سجل بلدغ احمد هونكي بالتيفي هرقيساء